naaskan aad banaanka dhigaysid ee baastamiirka aad gelinaysiin qiimaha uu leeyahay ma ogtihiin? 12 caruuray dhashay, baalkiyo dhir jibi ah maxaa soo nuugay? Cunaay cabaayaa nuugay, sabjoogaa nuugay, quutaa nuugay, qindhicilaa nuugay. 12 caruura naasay ay nuugeen ee inta kasoo qabato ee baastamiirka dhex dhigay. Waa loo jiidaa inay waayiil tahay. Ninkii shantaayo kalaa gabadhan inay 12 caruur dhashay uu dareemay. Waxa la yiraahdo wax curfi la yiraahdo jira, curfi wax la yiraahdo oo caqliga ruuxa wax caqliga uu ku fahmayo. Yaa kaga dayda ma taqaanaa? Kuwa hadda soo baxayo oo weli aan maamooyin naqano ama wax nuujin oo waxay baastamiirka gelishaan aaba lahaynna waa ku daydeen. iyo midii baastamiirka gelisay kuwa kasii daran, midaa dalmad ku riday, midaa waxay ku riday digsi, midaa baastamiir ku riday. Samajadi baraha bulshada haweenka ugu dhaqanka xun, kuwa ugu dhaqanka xun waa kuwa maanta waxa samaynaya. Naaskan aad banaanka dhigaysiin ee baastamiirka aad gelinaysiin qiimaha uu leeyahay ma ogtihiin? Ragga qaar $8 bay bixiyaan bila, qaar $13 bay bixiyaan, qaar $4 bay bixiyaan, qaar $3 bay bixiyaan. Maxaa loo bixiyaa? Kaasa loo bixiyaa aad ku ciyaaraysaan. Wadaad waxnii sheega weyseen mogta baraha bulshada dashantaaya ku jiro. Ninku isagoo daalan buu gurigiisa imaanay, laabtaas inta la geliyo kiniini aan Soomaali aalin buu cabi, wuu iska hurdi. War qiimihii ka tirteen, qiimihii ka rideen. Hal maalin waxay dhihi laayihiin xumahaaga raali ku naqan mayno. Su-aasha aan dadka weydiin doona waxa weeyaan, yaa arkay gabar Soomaaliyeed oo diinta iyo dhaqanka iyo xishoodka ummadda ku dheeshay oo falow lagala naqday? Anumahay ma garanay. Waan arkay gabar madaxweyne Soomaaliyeed inta wax ka sheegtay lagala naqday. Madaxweynaha waxaa ka qiimo badan oo aan u dhoweyn diinta ka qaalisan, adduunyadoo dhan diinta ka qaalisan, macal nafteena waxaa ka qaalisan xishoodka gabadha muslimada, waxaa ka qaalisan in damiirkaaga aan la dilin oo xumaan raali ku naqan. Dadka marka dadka ku xiran oo falowga siiya ee taageera ayaa kala qaalisan. Dadna waa dad mu'miniin ah oo mu'minaad ah. Aniga hadda dadada igu xiran akhdaa yar marka iga dhacdo xaquuqii ay qabata 5,000 2,000 kawar haday ku canaanato, 2,000 haday ku canaanato kawar, adoo hal qofa ma marka qaar taleefankiiga dhimiya sheeqo goorma isku ugeyn in dadka lacaayo ya soo baran kuma lahayn inaan Ilaahay raali gelino, xumaanta inkirno, aan dul qaadano cayda lagu cayhay. Waan aragnaa inaan u dulqaado soo kuma balamsanayn, soo Ilaahay xasanaad kama doonaynin, soo Ilaahay diintiisa inaan in lagula dhibo.